We've come together and we're here to announce a lawsuit we're filing against the United States Department of Homeland Security to end the unlawful, unprecedented surge of the federal law enforcement agency. New video shows federal agents arriving at a popular Minneapolis restaurant, but employees and the community stood in their way. Now neighbors say they continue to. waxaa magaalada Minneapolis iskugu yimid madaxda gobolka Minnesota dhammaantood sidii ay u dhanaayeen hadii ay noqdaan gole deegaan hadii ay noqdaan attorney general iyo waliba hadii ay noqdaan mayorada magaalooyinka Minneapolis St. Paul iyo waliba Richfield magaalooyinka Minnesota oo dhan ka kala socday oo kaliya ay ka maqnaayeen madaxda sheegay xildhibaanada federaalka oo Ilhaan Cumar ay kamid tahay ayaga oo sidoo kale TV waraysiyo ka bixinaya laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa meeshii ay galeen toddobadii xildhibaan ee kale ee Minnesota macnaha ay soo dooratay meeshii ay galeen aan ka ahayn Ilhaan Cumar ayaa la isweydiinayaa ayaga oo qaarkood intooda macnaha ay sheegay badan ay yihiin dimuqraadi maadaama gobolkani uu yahay blue states qaar badan oo dimuqraadi ay ku jiraan toddobadaasi qaar kamida ayaa ilaa hadda la yahay ama kama aysan soo hadlin weerarka lagu soo qaaday iyada oo sidoo kale ironical noqonayso arintaasi maadaama Minnesota lagu aqaanay in uu yahay gobol isku duuban laakiin taasi waxaa la xaqiijiyay in macnaha ay sheegay aysan ahayn war dhab ah maadaama dadka shacabka ah un ay yihiin wax muujinayo ay sheegay wadajirka balse madaxdii Congress-ka loo diray toddobada ahaa ee kale markii Ilhaan Cumar laga reebo District 5 ka soo gasho ayaa ilaa hadda la leeyahay marka isheegay sidoo kale waxa bartaasi ka soo muuqday ninka loo yaqaano Keith Ellison oo ah Attorney General-ka ugu weyn gobolkan Minnesota ninka lagu magacaabo Keith Ellison iyo sidoo kale duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo waliba duqa magaalada St. Paul islaantii indhayarta ahayd ayaan dhaweyd la soo dooranay ama mayorka loo soo dooranayay magaalada St. Paul caasimada gobolkan Minnesota wax u dhaxeeyana malaha labadaasi magaalo oo webiga Mississippi kaliya ayaa dhaxmaro that's why loogu magacaabo the Twin Cities marka aan horay u sii galno barnaamijka waxa halkaasi ka hadlay sidoo kale dacwadda furay galkeeda Keith Ellison oo ah Attorney General of Minnesota lawyerka Minnesota macnaha uu doodo ayaa arintaasi soo abaabulay soo agaasimay madaxdii Minnesota oo dhanna waa ay ku raaceen asaga oo akhriyahayo ila daawo sida looga file gareey Donald Trump waxyaabaha lagu eedeynayo xukuumadda Donald Trump in ay beegsi ku sameynayaan gobolkan Minnesota iyo waxyaabaha khaladaadka ah oo ay sameeyeen uqulooyinkan ICE ee Donald Trump uu soo dirsaday waxyaabahaasi oo ay kamid yihiin in la beegsanayo ardaydii iskoolaadkii in la beegsanayo haweenkii caluurka lahaa ee xamilada ahaa in la beegsanayo dhalinyaradii oo macnaha aan loo eegeenin sharci ma haystaan mise waa ay haystaan oo dadkii xitaa guryaha loogu dhacayo oo dadkii oo guryahoodii joogo sharciga lagu weydiinayo taas oo sharci darro iyo unconstitutional ah sidoo kale waxyaabaha lagu beegsanayo ayaa sidoo kale bartaasi wuxuu ka sheegay in ay tahay racial profiling balse aysan ahayn si sharci ah lacag bilaayin ah lagu soo qaatay si macnaha Soomaalida shutdown loo geliyo ayaga oo laga hor istaagayo dhaqdhaqaaqooda iyo businesska Soomaalida iyo sida gobolkan ay ugu tarmahayaan. We've come together and we're here to announce a lawsuit we're filing against the United States Department of Homeland Security to end the unlawful, unprecedented surge of the federal law enforcement agents into Minnesota. Because this wuxuu sheegay Keith Ellison oo ah Attorney General of Minnesota in macnaha ay sheegay uu ka file gareeyay ama la gudbiyay law enforcement-ga iyo waliba qolooyinka Department of Homeland Security eedayn macnaha in ay si gaar ah u beegsanayaan Minnesota laga soo horjeedo waliba diversity-ga iyo kala duwanaanshaha iyo dadka ay soo dhaweysay Minnesota ee kala duwan sida aan ognahay Minnesota waxa weeye gobolka wadankan America ugu diverse ama ugu dad kala duwanaansho badan hadii ay noqoto fikir hadii ay noqoto diin race skin color African cadaan Latino nooc kasta ay joogan Native Americans
ay joogaan gobol intaasoo dhan micnaha kulansaday uu yahay gobol uu horumar ka socdo sida aan ognahay America iyo waliba caalamka waxa lagu faanaa diversity ama kala duwanaanshaha in la tixgeliyo la isku dhaxnoolaado sida aan ognahayna Mareykanka wixii uu aas-aasmay ayaa arintaasi ahayd arintan marka profiling-ka waxay ka soo horjeedsanaysaa xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo waliba wacadkii Mareykanka ee ahaa in uu yahay wadan federaal ah oo aan la kala xigin dadka si kastoo ay u kala duwan yihiin ay macnaha ishaga federal states uu yahay ay hal meel iskugu imaanayaan macnaha ishaga waxyaabaha kala duwanaanshaha ahna la ogol yahay ay arintani ka hor imaanaysaa oo cunsuriyiinta ay iska indhatirahayaan shuruucda noocaas ah oo dastuurka ku qoran. It just has to stop. We allege that the obvious targeting of Minnesota for our diversity, for our democracy, and our differences of opinion with the federal government is a violation of the Constitution and of federal law. We allege that the surge, reckless impact on our schools, on our local law enforcement is a violation of the 10th Amendment and the sovereign laws and powers of the Constitution grants to states. sidoo kale wuxuu sheegayaa 10th amendment of the constitution ama cutubka tabnaad ee constitutionka Mareykanka ama dastuurka in ay ka soo horjeedaan arimahani dhacahayo ee Mareykanka ka dhacahayo oo ah in macnaha profile la sameeynayo in iskoolaadkii loo daadanayo in ardaydii la iska xirxirayo in haweenkii uurka lahaa xitaa la tixgelinaya arintaasina ay dastuurka si toos ah uga soo horjeedo balse yaa weeye cidda dastuurka ku dhaqmayso maqulooyinkan cunsuriyiinta ah waa maya oo macnaha waxayba inkireen nafdan oo u go'day qolooyinkan ICE daraadood oo waxay ku shaabadayeen ba in qofkii la toogtay uu asaga argagixisa ah. That DHS's use of excessive and lethal force, their warrantless racist arrests, their targeting of our courts, our churches, houses of worship, and schools are a violation of the Administrative Procedures Act on arbitrary and capricious federal actions. And we ask that the courts will end the surge of thousands of DHS agents into Minnesota. wuxuu codsanayaa maxkamadda uu ka codsanayaa file gareysay arimahan oo loo gudbiyay in macnaha qolooyinkan ay terrorize gareynayaan dadka Amerikaanka ah ee ay ka soo horjeedaan dastuurka macnaha ishagay racial profiling ay sameynayaan ama cunsuriyeen ama beegsi ku salaysan dadka sida ay u egyihiin iyo macnaha inay Soomaaliyihiin iyo Latinos yihiin iyo waxyaabo caynkaas ah sidoo kale waxa arintani si kulul uga hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo arimahan asagana macnaha ku ballan ku qaaday in macnaha aan laga heli doonin xitaa Donald Trump hadii uu xilka ka tago. Donald Trump should know, as long as federal agents are in our city acting unconstitutionally against our neighbors, we will continue to push back with everything we got. And let me just take a moment to say how grateful I am to the residents of our city and of our state. We are not victims in the city of Minneapolis. We've got heroes that are standing up for each other, that are standing by the neighbors that they love. And one thing that I can tell you for certain is that we aren't backing down. We don't retreat in Minneapolis. We don't back down in Minnesota. We stand up against bullies, and right now, what we are asking for is an intervention from the court to push back on this unconstitutional conduct, pure and simple. in uu Donald Trump fariin toos ah u gudbinayo oo ah inta qolooyinkan ICE ee dadka aan constitutional ku beegsanayaan ama qaabab dastuurka ka soo horjeedo iyo beegsi macnaha dastuurka ka soo horjeedo oo null and void inta ay ku beegsanayaan uusan macnaha isheega ka joojin doonin in ay macnaha dadka difaacaan sidoo kale dadka reer Minnesota ayuu ku tilmaamayaa in ay yihiin haliyeeyo dadkoodii difaacayo ayaga isjecel ayaga isdifaacayo marka lawsuitkan ayuu sheegay inuu horay u dhaqaaqi doono xitaa haday ay wax kasta dhacaana aysan joojin doonin oo ilaa heerka ugu sareeyo la gaari doono meesha ugu hooseysana arintani la isla gaari doono hadii uu muuqaalkan ku soo gaaro wixii fiirkaada qaybta commenting noo lagu wadaag muuqaalka like noo sar hadii aanu cusubtahay channelka ku soo biro subscribe noo sar waana mahadsantiin.